بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة. درسيان ودرسياني سدح طبنات oo duruustii kitaabka manhajka kamid ah. muallafkana meeshaan wuxuu ka bilaabayaa markuu tahaara soo dhaweeyay anwaacdeedii, wixii lagu tahaara qaadan lahay iyo wixii laga tahaara qaadan lahay dhammaan, biyihii, awaanidii, maxaa la yidhaha aadaabtii istinjadii, asbaabul xadath, weesadii, tayamum, wixii oo dhan markuu ka soo hadlay ilaa baabul xayd uu ka soo dhameeya abwaabtii tahaaradii markii uu soo dhameeyey kadib markaa salaadii buu bilaabaa, liannahu waxa weeye wuxuu ku socdaa dariiqadii aan horey usoo sheegnay oo ah xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. waa baab dhan oo maaragtay kutub khaasa loo alifay. tii kaleo ku xigtay waxa weeye marka wa tuqiimu asalaa ilaa aakhiri arkaantii afartii kale. marka salaadii buu ku bilaabay. salaadana waxa ugu horeeya tahaarada oo miftaaxu salaati duhuur, xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam siduu ahaa. marka tahaaradii waan ka soo hadalnay, hadda salaadii laftigeedii buu gelayaa. salaada marka salaad iyo salawaat qur-aanka labada waa ku imaad: ina salaataka sakanun lahum, ina salawaatika sakanun lahum. isla nafs alaaya: waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. marka salawaat xagga macnahana waa ducaa khayr laiskugu duceeya ayaa la yidhaha salaad. wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, waa khayr oo laiskugu duceeya. marka hadda wasalli calayhim calaha inay ku gudubto lafdu ficlu salli, macno kale ay tadmiinsan tahay macnaha oo bimacnaa tacaaduf baa ku jiro yaa ku jiro. almuhim salaada xagga rabbi markay ka imaada raxmad bay yidhahaan culamada oo maca tacdiima. mathalan sala allahu calaa muxamadin markaas leedahay allahuma arxamhu wacadimhu fi lmala'i alaclaa wacadim sha'na wa arfac sha'na fi lmala'i alaclaa aduu yidhi oo kale wey. xagga malaa'igtana waa istikfaar: allahuma ikfir lahu, allahuma salli calayh, macnaha tastakfiru lahu. xagga bani aadankana waa duco. xagga luqada waa ciinkaas. amaa xagga sharciga, mustalaxa sharciga ah, culamada waxay ku tacriifiyaan aqwaal iyo afcaal inay tahay salaada aqwaal iyo afcaal makhsuuso ah oo muftataxatun bitakbiir, ilan salaada takbiir allahu akbar baa lagu galaa, mukhtatamatun bitasliim, waxaana lagu khatimaa assalaamu calaykum baa lagu khatimaa. salaada tacriifkeeda ciinkaas weeye. ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, sidaas oo kale. salaada waa ashyaada arkaanta arkaanta islaamka weeye oo mujmacun calayhi ah. nusuusta qur-aanka iyo axaadiista nabigana ay isu kaashadeen sala allahu alayhi wasalam: wa aqiimu salaata, oo meelo badan qur-aanka kusoo aroortay. ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, meelo aada u fara badan ba ay ku soo aroortay. almuhim arrimahaas arrimo la garanayo waayo. matniga kitaabkan baa annaga muhiim noo ah. almaktuubaatu khamsun. almaktuubaatu yacni alsalawaatu almaktuubaatu, salaadaha la farad yeeliyo ilaahay waajibiyey, addoomaha ku waajibiyey maalintii iyo habeenkii, khamsun shan weye. khamsu salawaatin katabahuna allahu fi lyawmi walleyla, sida xadiidka nabigu ahay sala allahu alayhi wasalam. ama xadiidka nabiga macaad markuu diray waxaa la yidhahaa waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah, waxaas ugu yeerta shahaadatu an laa ilaaha ila allah ugu horeysa, wa anna muxamadan rasuulu llah. hadday kaa adeecaan fa akhbirhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyawmi walleyla wagayri dalik. marka salaadaha ilaahay farad yeelo arkaanta ah oo rukniga arkaanta islaamka ka mid ah waxaa weye waa 5 salaadood ayuu ilaahay habeenkii iyo maalintii farad yeelay. salaada ugu koobaad adduhru weye. wa awalu waqtihi waqti duhri, duhur waqtigiisa kan ugu horeeyana zawaalu shamsi, qoraxda uu zuusho waye, can wasadi samaa ka zuusho.
وآخره آخر الظهر ظهر آخر كيسنا مصير ظل الشيء شيء هوس كيسينو هذا ومثله أسقع أكله هذا سوى ظل استواء الشمس قرح دا مركا حالة الاستواء كسقنيت هوس كجيرنا كسوهيري يعني وقت ظهرك وحوق لها من بداية الزوال زوالك محل لقو قرن قرح دينا والسماء وسط السماء كله حتى محل لقو قرن هوس كان لقو قرن هي إنه دنا عن صومرة لأنه علامة كتوسينيسا قرح دنا عاي مركا أي زوشو أو قرح دا وسط السماء كزوشو دنا عا غروب كل مرته أي أصدهرك باللابنا هوسكي وريغاسنا كو غرانيو waa calaamo ku tusinaysa qoraxda zawaalkeedii aakhiru dhuhurna waxa way oo dhamaanaya markii shay kasta iyo hooskiisa ay sinmaan laakiin shayga iyo hooskiisa waxa laga goynayaa markii qoraxda wasado samaa ku taagneed hooskii jiray ayaa laga goyn bilaada isku mid ma aha azminada la joogana isku mid ma ahin waxa dhici karaysa midalan وقت الشتاء aan joogna hooska asagoo dheer inuu wareeg laakiin waqti sayfka inay qoraxda bartamaha ku imaado oo hooska lugaha hoostooda uu soo maro oo hoos dhinac ka wareegayaba la weey ayaa dhici karaysa marka haddii shitaa la joogo hoos dheer jiri iyo haddaas hoos ba jirinba waxaas ka goynaysaa waqtul istiwaa hooska joogiyaa jari markaas intaas ka jarto waa inaad la socoto laakiin wixii soo heray oo hoos ah ii shaygii taagnaay labadan markay jin noqdaana dhuhur aakhirkiisa ah oo u dambaysa laanna nabiga sallallahu alayhi wasallam jibriil labadii maroos dukiyay labada marba marna wuxuu dukiyay markay qoraxda zuushay zawaalka marna waxa way markii ay shay walba iyo hooskiisa sinmeen intaan dhaxdooda way yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam jibriil ku yiri waqtiga intaan dhaxdooda way dhuhurka ayaa lagu bilaabaa salaadaha لأنه وصلات وجوه الرسول النبي بري صلى الله عليه وسلم جبريل أصدقائي صلاة مركو دكنها هي إن كستوي علماء القارة أي كبلابين محل يرها صلاة الصبح كبلابين لكن ظهر كأيا لجو بلابي حديث هذا نوي فربدين حديث أبو داود إيو ترمذي إيو مارة محلر ابن خزيمة حاكم كل أي صبحيين أين صحيحيين وآدو الله ظهر كإنه نبي كبلابي صلى الله عليه وسلم صلاة ظهر كمركي بين كل العلمي ولا كاني وأول وقته وقت الظهر زوال الشمس قرحد زولد ذوي أو قرحد السماء نحدي ذاك زوشا وآخر الظهر مصير ظل الشيء شيء هوسكيس إنه هذا وي مثله أسقع كله النقد سوى ظل استواء الشمس قرحد استوى هذا وقت أي برتمها كسوق نيد هوسك جيرنا كسوهيري انت صار جري انت وقت ظهر كي وهو مصير ظلهان يعني هوسك مركو أهانا شيء والبلسمية أول وقت العصر عصر وقت كيس أول كيس وي انتبه يعني ظهرك وحكوب اللودي عند الزوال عصر ظهرك وحون كل ماضي مركي شيء كستي هوس كيس إسلسن مان مركي اللججرة ظل الاستويه مركي اللججرة إسلا وقت كان شيء يهوس كيس أي سميهين أول وقت العصر وي بدليل ماذا؟ لأنه النبي صلى الله عليه وسلم صفمان انت إلا بعد مركو دكون أي جبريل صلاة عصر مركي الشيء والبيهوس كيس أي ما انت كوبات شيء والبيهوس كيس مركي سميهين أيو دكيه شيء والبيهوس كيس مركي إسلاقيهين أي عصر كدكيه لكن وقت ما انت هو عصر كدكيه وقت ظهر كدكيه marka waqtiga shayga iyo hooskiisa ay isla egyihiin iyadoo dhil istiwaa laga gooyay wa aakhiru waqti dhuhri wa huwa awwalu waqti al-'asr wa tadakhul baajira marka yani al-qawl al-arjah طبعا fuqahadeena qaar waxay leeyihiin labada waa in ziyaado yar la helo ma shardi ma xadiidka sidaas ku cad maalifkan hada wadada soo maray xadiidku ku caday wa huwa waqtigan oo masiiru dhil kulli shay awwal waqti al-'asr 'asr waqtigiisa awalkiisa way ويبقى وباقي هنا يا عصر كي وقت جيسي حتى تغرب قرحت إلى أي كذا عضا وقت عصر كي وجوجها هي لأنه حديث النبي وحوي صلى الله عليه وسلم
وقت العصر ما لم تصفر الشمس يعني قرحد انتا ينبورابين أو بوربور يلنين marka oosan geeskeeda wayasqud qarnuha al-awl geeskeeda aysan gelin godka ayaa maaratay casirka waqtigiisa u dambeeya sidaasuu nabiga yiri sallallahu alayhi wasallam waqtu al-asr ma lam tasfar ash-shams xadiid kale oo saxiix ah nabiga wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam qofkii casirka ragcad ka soo gaara inta ayaan wali qorraxda dhicin hal ragcad ka soo gaara salaad casirka baa soo gaari soo sidaas ma xadiidkii marka maadaama uu nabiga sidaa yiri casirka waqtigiisa aakhirkiisa wuxuu noqonayaa qorraxda markay dhacda ayaa maarta casirka uu tagi inta u dhaxaysa marka waqtul ikhtiyaar iyo waqtul maaratay fadiila iyo waqtul jawaaz iyo waxa isku magacaawdaba waxa weeye waxaasoo kala waa iska yani ijtihaadaad iyo taqriibaad yani kama badna waqtiga casirka ugu horeeya waxa weeye waa shay kasta iyo hooskiisa markay siman yihiin jibriil maalinka dambe oo nabiga dukiyay sallallahu alayhi wasallam wuxuu diji hooska shayga markuu laba laabkiis noqday duki waana waqtiga ay qabaan xanafiyada inuu hooska casirka inuu galayaba way casirka way dib dhigaan waa darateen marka inuu casirka galay waqtiga ay qabaan way shayga hooskiisa markuu laba laab noqdo laakiin sida saxiixa maalintii labaad buu nabiga dukiyay markii shayga hooskiisa uu laba laab noqdo axaadiista kale waxay noo cadeynayeen casirka waqtigiisa inuu ku tagaaya غروبك أو قرحة العدي إنه كتجاية وحديث هذا عن شيء إنه متفق أسكجره يا عدينيس ويبقى وجوجا يا وباقي هنا يا وقت عصرك حتى تغربا إلى قرحة كذا والاختيار سيدا الدور طي أو ناقصن الله تأخر إن الله دبرك عصرك صلاة عصرك عن مصير الظل هوسك أهاشديس مثلين لبا مثل نقض إن لقى دبدقن وقت قاسا وقت الاختيار محاجرة نبي صلى الله عليه وسلم جبريل مركو ما ذي ما ننتي لبعض وقت قاسا يدوكي هوسك يعني عصرك آخر كيس أهان ودوكي عصرك أول كيس نوحو كسو بالله شيء كستي هوسكيس مركيسي ميهين مركنا وقت قاسا لقى دبدقن سيداس أيا وناكسن لكن حديث النبي وحي يكون عدينيس إلى قرحة كدعيس إنه جو عصركي تازا يكون عدين والمغرب مركز صلاة عصر كذا وقرنا يسانو صلاة الوسطى وهي على القول الراجح علماء الشافعية ذا وحي أقوال فرب هذا بايلي بعدين صلاة الصبح إن هي أكتوذا مشهور كا إن صلاة الوسطى قالوا حيرين صلاة الوسطى بالليرها لكن حديث النبي أيكو عدى صلى الله عليه وسلم شغلونا عن الصلاة الوسطى ملأ الله بيوتهم وقبورهم نارا marka dadka muxadisiinta sida ayay doorteen wal maghrib waqtiga kala maghrib way salaada saddexaad oo maktubada maghrib way wal maghrib ويدخل وقليا وقت المغرب بالغروب دعيتان وقرحد دعدوك قليا قرحد markay dhacdo waa waqtiga maghribka ويبقى وانا joogaya حتى يغيب الى اسكقر سوموس كلمه الشفق شفق الأحمر القدودناي في القديم في القول القديم للإمام الشافعي قول كقديم كو إمام الشافعي دان قبنا وحاوي وقرعدا مركاي دعدا إلى شفق الأحمر كاللقوي قدود كاس ومغربك إلى اللقوي انتاس مغربك واجوغا لبدي ما نوس نبي جبريل دكي صلى الله عليه وسلم وزوقتيها برأي لبلا ما نبه الوقت أمبودكيه مغرب كمركي قرح درعدي أمبودكيه لبلا ما نبه لكن حديث باجر النبي أوليه عليه الصلاة والسلام عبد الله بن عمرو بن العاص لقورنا آية وصحيح مسلم كويلا وقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق رواية كلا وحوي ما لم يغب الشفق الأحمر رواية إنه مالك وسوبحيان في الآية شفق الأحمر لفظ أحمر أي زيادة شيء مركب حتى يغيب الشفق الأحمر شفق جدودا إلى أسكم مغناضة في القديم في القول القديم وقول كهراء شافعي وفي الجديد لكن قول كالذنب وكذا الذنب وكفد فاضي قول كان هراء قديم ويأكليه إمام كل قول كان ذنب جديد نما مشهور كان لكن نو حليه قول كان لفتيسة أيوه فتنة ودي كتبتي جديدة ذي لفتة وذكر وكفة وضي وفتاوى ذا لقص ونقلنا شافعي قول كيس جديد كلفتي ستاسع كمدة لكن هذا قول كلا يا الله ورنا وكتبت جديدة لقوا ورنا يا وفي الجديد قول كده بهدان قوانا ينقضي مركو مصر جوجي فتوى ديسي ينقضي وجوه يا
وقتك مغربك بمضي مركي قرح دعضة بمضي قدر وضوء ويسا قدر كيد إنه تجا هذا مضي ويسا كل شرط ما هن ظهارهم ما شرطيا أما قبيس هكو ظهارقات أما تيمم هكو ظهارقات أما ويسا هكو ظهارقات وقفك ويسا ظهار أباهم بمضي قدر وضوء ويسا قدر كيد تجيتان كيسا وويسيس قرح مركي دعدي وستر عورة لا أسترت داركي عورة لقى أسترون لا إلى ديار صدا تعورة أستر كذا مسر والكو بعد حيرنا يسجل بها يحضر تحدود كو جوجا مسي وحال لقاك ما هي داركي أو مناسب كاس حيراني حتى داركي مناسب كحيرنا وس قميص عمامة يدوم وحال لقاك بها نيسو حيرنا يسان وحاول فرصة واجر تا إسكجر وستر عورة أستر كذا لقى أستر وقدر ستر عورة أستر كذا قدر كذي وآذان هذنا آذان قدر كيسا oo laga aadaana iyo iqaamatin aqimitaan oo salaadi la aqimo aadaan aqimitaan la isku dana wa 5 ragcaatin wa salaati 5 ragcaatin 5 ragca laga dukado 5 ragca maxay yihiin waa 3 maqribka oo mu'tadila iyo 2 ragca oo raatiba oo ka dambaysa hadaa sida la yiraahdo xadiid waxa noo iimaani doono meesha sunanka meeshooda kitaabka laftiisa waxa nooga iimaani doono hadaa qowlkaasna uu qabana إن قبل المغرب إن لبا ركعات أيانو إيمان دون بل وحده دون ماشي مرك اللي جوجا ففي صحيح البخاري قلت ففي صحيح البخاري الأمر بهما حديث النبي وإشارة ونبي صلى الله عليه وسلم صلوا قبل المغرب صلوا قبل المغرب صلوا قبل المغرب لمن شاء ماشي مواقيت ماشي أسوق وحده دونا مرك تتوضأ ينقون سما مرك تتوضأ ركعة على قد كذا شنت مرك قولك قديمك واسدا قولك جديدك واسدا بوكليه انت قفك وكطهارقاتا لقى مري عورضنا كاستر دركيسا خيرتا لقى اذان ولقى اقمه شن ركعه لقى دوكلا شن ركعه ولبد دم راتبه كدرهيا لكن لبد هور way ku jiraan iska jir way iimaanayeen todoba ay noqonayeen markaas ولو شرع في الوقت مغربك وقتيس لكن قولك هور قديمك يا راجح قول كاسا أصحاب الرجحين أو نوو نفتيس أو الرجحي كتب تدنا أذكر رجحي مرك لأنه نصوص سوا إسكعده أما قول كان تنبا ولا قوري شافعي حديث كيس وحكو حري سحو كحري قولك قديم كشافعي وأنا أنصح حديثك ولو شرع هذا جذا قلا صلاة باز جذا قلي مغرب كي صلاة هذا ويسو قليين في الوقت وقت قد حديثه جذا قلي صلاة وقت جو بلابي ومد واتاقي ما مغربك هدو حكى الله صلاة بو ديري حتى غاب الشفق إلى أسكقر صومات صلاة ديري جاز على الصحيح سيدة صحيحة ويبنانت مغربك أسكى شيء صلاة بات ديري شيء مغربك وحا كتغي سيدة الشفق الأحمر كي كتغي صلاة قضمها وأداء بدليل النبي صلى الله عليه وسلم أعرافه كدو كذي لبضرق عو مغربك ورا وصدتك كدكيي ما دام أعراف وكدكيي ده وقت قاس وادري تو النبي سعودي هرجروا أعراف كدكيي لا أذاني ولا أقيم هذانا أعراف كدكيي دتك حاوي مركب واحد بمليهم ويا أنا صلاة مغرب كجشي ذو صار قراءة دريست أوس محل يراها ولو وقت جبهة تجد مليهن صلاة كلمة ولا بيت وصلاة هذا دريس أوس وقت جدي كاتجا وصلاة ولي كجرتين وحبكا ما هلا بين صلاة وأدوي جوكتا أبو بكر الصديق رضي الله عنه أسودتك الدكيناية وحاول لبس ورضود الدير بودتك كدكي يوسف إيو كافي مية أذي لبس ورضود بكدكي دتك مركز واحد اللي يري صلاة دي وينك تي قرحدا نقصو بحجارتي إما لين بيرا داي نقصو بعضنا أنا وإلهي المنسى نقوم إمادين بيرا أنا ذاكرين الله أي نوع إيمان الهد مركز صلاة هذا وقت جدي أنت أزجشد أس قراءة دريشت لما لهن ولو شرع هذا جذا جلا في الوقت وقت قد حديث أي صلاة جذا جلي ومد وانا التاجي وادري حتى غاب الشفق إلى شفق وكتج شفق أحمر كاهي جاز وبنان طيب وكل أرنتاس وبنان طيب على الصحيح قلت وحانكو يريب إليه نووي رحمه الله القديم أظهر قولك قديم أي ظاهر ما بدن وحوق بدن ماشان مرك الله جوجا لأنه شافعي كتاب كيسي إملاها مرك وكهد لها وقتك وكحري حديث كان إنه صحيح النقد إملا وكتبت قديمة ذا كم تورا وصو شيء
إنه حديث كان صحيح نقطة أيوه كحري حديث كان وان صحيح وصحيح أي مدي وي صحيحين مركا ميل لو قال لي احتمال قولك قديم يا حوق بذنب وكلية على صحة الحديث قلت القديم أظهر والله أعلم والعشاء ويدخل واقليا أما وقت عشي واقليا بمغيب الشفق شفق إنه تقو قليا وإجماع لأنه وحديثك جبريل شفق مركه تقا عشي واقلي ويبقى وباقي هانيا وجوغي إلى الفجر فجر أنت اللي قال رأي جوغ هي شفق مرة دو تقا إلى ما فجر كلا قال أنت صدح ديد أي جوغي والاختيار سيد الله دورتين الله تؤخر وإنا لدبدقن عن ثلث الليل هبينك ثلث كيس وإنا لدبدقن وفي قول نصف كيس هبينك كلا بركيس وإنا لدبدقن صلاة عشاء وقتها سهرة قلي بالإجماع شفق الشيء إنه حمراء إنه يهي وحديث وماشى النوكاني أو إمام الشافعي ووري مالك عن نافع عن ابن عمر أصح الأسانيد إنه يهي نواد وقاتين إنه النبي صلى الله عليه وسلم الشفق والحمرة فإذا غاب الشفق وجبت الصلاة أنا عشيه طبعا وحماشان كاني أبو حنيفة مزني أبو إبراهيم المزني إسماعيل من يحيى تلميذ الشافعي ولكن كثير الميل إلى أبي حنيفة إلى مذهب أبي حنيفة وحيا فرب لما نرجنا سداس إليه لبضبة إن محل را بياض أو حمرة كدم بينو يهي شفق لكن نسك حديث كبا ماشان كيا الشفق والحمرة عشاء إلى فجر كي وجوج بيكجر فجر كصادقة فجر كاذب كما انت اسمرك محا دليله حديث كان النبي أي علماء السود اللي شدين هردذا تفريد معهن تفريد وحوي إنه قفك الصلاة كتجا وسكو ضيعة إلى صلاة كلا وقت جيد كجلا مركا وحيرين تا وحي دليل تاي صلاةها ويسكو ذا حريران ظهر كمركز تجاي عصر كوال جوجا عصر مركو تجاي مغرب على جوجا مغرب مركو تجاي عشاء على جوجا عشاء مركو تجاي صبح على جوجا انت يرو صبح ظهر كده دوضة ما هنا انت كالودن صلاة وإسلام ذا حريران مركا ما دام وير النبي صلى الله عليه وسلم تفريد كواقفك صلاة ضيعة إلى صلاة كلا وقت جيد اللي جانا تاس أي أدلي شدين تهدي دليل نغنبة أحاديث الصحيحة وعذر كيسان ثلث الليل نصف الليل يا ذر كيسان مركا قفك سيدا سي علماء كتجين كلي حماين هذه دين هذا إناز احتياط أسمى يسيدهم وقت صلاة دا خلاف أسكجر إناز صلاة هذا فرض كده كردين أضمارة قبل نصف الليل وقفك الدكتور على الأقل قبل نصف الليل إن الدكتور حديث كان النبي وحوي صلى الله عليه لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة ولا أخرت العشاء إلى نصف الليل حاكم وري حديث كاز لكن حديث كان مسلم وحوي النبي صلى الله عليه وسلم إنه يري وقت العشاء إلى نصف الليل أنت حاجة وجود بيسان ميل لو قد بمالهين أرنت صيدا والصبح ويدخل واقلا وقت الصبح وقت جيس بالفجر الصادق فجر كصادق أيوكو قلي فجر صادق مركو كليه وحوكي احترازه فجر ككاذب كا فجر كان كالهورتيسا وحا إماضة حوغا افتين ير وسمت الدحديد وصوبحايا ومارتي سيدي ييدن iyo waxa la mid saynta wada kol sidii saynti saas oo kale u raaraco kor u soo taagan ayay maaratay يا كاذب ليرها أما فجر كصادقة لبض النع ينتشر إلى الجنوب والشمال لبض النع بوفافايا مركبون عدانا يا عدانكم باكدم بيا فجر كان هورو وكاذب كا مقدير باكدم بيا مرك فجر صادق ساسو كوليه صبح مرك فجر كصادق وكقلي وأنا متك عشاه وكل مانايا وهو فجر كصادق المنتشر ومتك فافي ضوء أصفافا ضوءه افتنكيس معترضا بالأفق أسقو بلارسن وأفق كبلارسن جهاد كبلارسن لبضل نعوفا فايا كاسا فجر صادق اللي يرها وهو المنتشر ضوءه كان افتنكيس وفافسين هايوي
يعني القرية الظالم أهلها أكلوي الظالم أهلها أكلوي المنتشر ضوءه يعني إسكاجر يعني اسمك وعوقتي فاعل كيس معترضا حاله يهمد كبلار سمايا كدد بمايا في بالأفق أفق كدد بمايا وسكو قد بين هاي ويبقى وباقي هانا يا وجوجي وقتك فجرك حتى تطلع الشمس إلى قرعة كرلتان أي جوجي لأنه حديث النبي صلى الله عليه وسلم وقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس حديث النبي وهو صحيح مسلم حديث كلنا وحاول صحيحين قفكي هل ركعة كسو قار صلاة الصبح انت ينقرع الصبح فقد أدرك الصبح صبح وها ليلي مركا خلال الصبح وصحيح والاختيار الله تؤخر عن الإسفار إسفار إن لقد دبدقن يعني ما معنى الإسفار يعني فقد أسفر الصبح لذي عينين ومثل يعني صبح قفك إن رقب ووعد هذه امرأة سافرة دي ليرى معناها أي بمعنى وحجاب كيدي وبار يعني أي كتكتيو وإس بنيس وجي جاي بنيستي سيدا أكله امرأة سافر مركل ليه مرك أسفر بمعنى وعد هذه وعداتك ألا تؤخر إن لدبدك صلاة الصبح عن الإسفار أن لقدبدك ووقتك مركل لبعد جبريل النبي صلى الله عليه وسلم intaas awqaadii shanta ahayd buu kuugu soo sheegay shanta salaadood uu kuu sheegay waqtiyaalkoodina waa kuu sheegay imaam nawawi raximahullah qult waxaan leeyahay buu ku leeyahay yukrahu waxaa la kahdaa tasmiyatu lmaqribi maqrib in la magacaabo cishaa'an lagu magacaabo walcishaa'i cishaha tasmiyatu lcishaa'i cishaha magacaabitaankeedu catamatan lagu magacaabo karaahiyo wey بين العشاءين سولم يراه مغرب كي عشاءين والسكيرها لكن حديث كنا بيقول حوالي إن مارتي يعني مؤلف كليه وحا كراهية مغرب كي إن عشاء لقوا مقعابة عشاء أنا عتمر لقوا مقعابة وكراهية محاجرة حديث باجرة والنبي يقول صلى الله عليه وسلم لا تغلبنكم الأعراب أعراب ترباديها يا لوجي يا إنك غالب نغنن عبد الله بن مغفل باورنا حديث بخاري اسكجر على اسم صلاتكم صلاتنا مقعد المغرب يا إنكم مارتي إنك غالب نغنن صلاتنا مغرب إن يكون مقعابان إنك غالب نغنن فإنهم يسمونها العشاء عشاء يكون مقعابين نبي قلفتي سوى عشي هذا وحكى لكم مقعابي واسدين عشاءنا عتما يكون مقعابين لأنه وحوي فإنهم يعتمون بالإبل أعتم معنى أدخل في الظلم وي عتمة ومقدق مركا يعني العتمة وعشاء لكن ومقدقة أو عرك مذوب هذا أو زفتين كرلوما وقت جالس عتمة ويقانين مركا عشاءنا عتمة يكون مقعابين مغرب كان عشاء يكون مقعابين إنك غالب نغني لكن حديث كان النبي سيدي ليس لو تعلمون ما في العتمة والصبح أما لو يعلمون ما في العتمة والصبح لآتوهما ولو حبوا مركا حديث النبي قوي كراهية مركا حوجها إن عتمل لقوا مقعابا كراهية اللي يراه وحكوا أكثر إن اللي يراه يعني مستحب ما إن اللي يراه يا وناكسن لأنه ما دام النبي يقول مقعابي لو تعلمون ما في العتمة والصبح حديث النبي يقول هاي حوي كراهية ذا آدم ما كانيس قلت يكره تسمية المغرب عشاء والعشاء عتمة وحكى لك هذا ويكره وحلك هذا النوم هرد قبلها قبل العشاء عشاء هرتيد إلا هرد كراهية وي حاجرة عشاء هرتي صدي له هرد صلاة عشاء إن لو سو استاجوا يا لقي أبا وقف كايسيد وكدفت والحديث ويكره الحديث حديث بالك هذا بعدها بعد العشاء عشاء قداش إلا شيء كيستنا والك هذا إلا في خير لو شيء كيستنا ما هنا عشاء قداش إلا شيء كيستنا كراهية وي صبتنا محيطها لأنه قف كان وردد أخو الموت النوم أخو الموت مركا قف كان وساحنيا أسقو عبادة إي خير سميي إنو ساحدة أيا لدوني ثانيا قف كإنو صوتوس وقيام الليل أصوتوس أيا كمشغولين يسا حديث كان بعد العشاء أيا كمشغولين مركا إنها سوجيدا أو سوحان معنا لهم كسوجيدا مناسب معهن بعد العشاء
وأرين كراهية بل إني حرام نقطع لك هذا بصلاة الصبح كانت تكسيني مربى شيخ الألباني وحو كهذا لهي قف طالب العلم هو عوضا بحثي مسائل كل حجرة وصحنا صلاة الصبحنا يضافي وعلماء هيبو يري كمن يبني بيتا ويهدم بلدا إنسان هل قري دسايا ومقالة دنا دمينها يوارون سيدا سيسول جوغان صلاة فرض كذا سكهوردي مسألة علمها بحثنا أنا والدها صح ما هنا أنت صيدها مركز صلاة دي سايكوك إلى شنت مركز حديث بعض العشاء إلا في خير بوكوك حري خير كم حوية مثل المسائل وطلب العلمية أياس إلى وقت أو صلاة الصبح كاتجين وسوجيدي حبد مالهن ما يضيوف باكو إمادي ضيوف ضيكو إمادي حوجا حديث مع ضيوف وأرين مستحوى إنسان عريس باتاي ومارت عرسي وعباس كجرتا حوجا إن دتك وضد إسكو عصبنتين حوجا إن لو يرشاكية حال يرها أرين عين كاسو كلا إصلاح ذات البين ضد كلا حلنيسا أرين صودا وخير marka arintaas oo kale in xoogaa lagu soo jeedo dib ma bacd al-isha laakiin arima aan khayreyn in lagu soo jeedo maya nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaamihii ugu dambeeyay markii isha dadka dukiyeen ayuu minbarka fuulay asagoo ka hadlayay sallallahu alayhi wasallam ogaada habeenkan aan joogno 100 sano madaxooda nagu soo socod adduunyada korkeeda qof joogayo maanta joogo ma jiri doono inuu nabiga yiri alayhi salatu wasalam macna oo muhaadaro u jeeday dadka isla hadlayay marka khayr in lagu sheekaysta وصلاة اللي تكسينين لما لهن سيدا سوكولي ويسن وحل سنيا تعجيل الصلاة صلاة إلا ددجية الله سنيا لأول الوقت وقت أول كيس إن صلاة لو ددجي صلاة أول كوذ إن لدكوذ وصلاة كستوى أول كلا دكوذ أيا مستحب وكلي وناكسن حافظوا على الصلوات أيداس حديث بلن بايكينين حافظوا على محافظة وحكمت صلاة أول كذا مركي كشف الله ماذا نبي مركي لويدي صلى الله عليه وسلم مع عمل خير بدن الصلاة في أول الوقت سيدا سوير عليه الصلاة والسلام حديث قال روح كسا أرورتي الصلاة في أول الوقت رضوان الله وفي آخره عفو الله حديث الترمذي ورناي رواية كلمة في وسطه رحمة الله المهم إن صلاة أول كلا كذا أيام مستحبة وفي قول تأخير العشاء أفضل قول هذان قبل العشاء إلا الدبدقة أي أفضل حاجرة سومان المرن هذا وقت صلاة وعشاء هذان ضدك إن يكون بوضان هذان كبقين إلى ثلث الليل إلى نصف الليل بانو الدبدقة لها مرك عشاء إلا الدبدقة أي أفضل قول كان نصوص صح أي صحيحة مرك قول تبرير ما هنا إسكجر نصوص بوافقسية وفي قول تأخير العشاء أفضل لكن مروى البراءة ذي ماذا وحسهلا ماهن ويسن وحل سنيا الإبراد قبوج بالظهر ظهر كلا قبوجية في شدة حر كليل كمركو الدرية هي إن ظهر كلا قبوجية يا سنة أبو كلية وحديث النبي عليه الصلاة والسلام إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم حديث أو مسلم البخاري كي يلوي كليل كمركو الدرية هي صلاة قبوجية كليل كهذا درية هاي وضرتان جهنم كليل كوذو كمدي هاي حوجا قبوجية سيدا سوى حديث كالنبي عليه الصلاة والسلام لكن وحبوه كلا بدل دون مؤلف كإسكجر ويسن الإبراد بالظهر في شدة الحر وحكلي والأصح وجك حوجا بدن أصح هذا خلاف كيس انتو اللي واتقرن يسان اختصاص الإبراد قبوجنتان اللي ماشي هذا الكلام وحو فرع كي صلاة أول كذا إن لدك كذا مستحبة لكن هذا كليل جرا إن لدبدق حوجا ولا قبوجي دتك سي هوس وقصو صعدان أنت أصلا وجدده لكن وحو كلية هاي إبراد كجور مخاص كويا ولا صح وجك حوجا بدن اختصاص الإبراد قبوجنتي إن يكون خاص تاي وهي ببلد حار بلد كل الباقي خاص كتاي وجماعة المسجد جماعة ديس جماعة صو يقصدونه مسجد كوسو قستنايين من بعد ميل فوق كوسو قستنايين تاسا يكون خاص طيب وكليه يعني مسجد كل حشر دي ما موضع وجماعة اللي قد كناي دات كان ميل دي رايك إيمانايين وجماعة دي ناي بدأ ثلاثوناي أي أرنتان لوغو خاسسي حقيقة كانتي لوغو خاسسي حديث كوحوي النبي صلى الله عليه وسلم إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة قفكم منفرد كيا سو قلايا قفكي مسجد كسي جوغ يا سو قلايا يعني مثلا أديك مسجد كا جوغتا إمام باتاي قوري قاقي مسجد كوكي يلا أما مؤذن باتاي مسجد كا جوغتا واسكا آذاني
marka ma soo geli waa soo geli oo jamaacadaas imaadiyaad sugaysa oo dadka la dukani sidoo asaga ku leeyahay laakiin lafdiga xadiidka kama muuqata inay jamaaca ku qaasta xataa qofka liannahu cillada uu nabiga ku cilayay waxaa weeye fa ina shiddata alxarri min fayxi jahannama jamaace iyo munfarid iyo kulli waa isku wada mid xataa daahirka xadiidka sida ka muuqata laakiin alimaam an-nawawi sidaas uu ku leeyahay ikhtisaasu libraadi bibaladin xaarin wa jamaacati masjidin yaqsiduunahu min bucdin waman waqaca qofkii aas ku dhaca bacdu salaatihi salaadiisa barkeed qofkaas ku dhaca fi lwaqti bacdiga salaadiiaas waqtiga dhexdeeda ku dhacay bacdina waxaas ku dhacay khaarij asalaa khaarij alwaqti fal asaxu sida xooga badan annahu sha'ni in waqaca haddaas dhaca ragcatan waqtiga dhexdiisa bacdigu ku dhaca hadduu yahay ragcatan ragca qadar ragca gaaraya hadduu yahay faljamiicu adaa-un dhammaan waa adaa wa ilaa qadar ragca gaaraya haddaasan ahayn faqadaa-un waqtiga waa qadaa sidaasuu ku leeyahy waqtigii waan soo marnay salaadii casr xad buu leeyahay duhur xad buu leeyahy salaad walba xad baa loo yeelay ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban salaada waqtigeeda ka soo horo sidaan loo dukanaynin ayaan waqtigeeda kadibna looga dibdhigi karaynin waqti buu ilaahay u yeelay laakiin xadiidka nabigaa jooga sala allahu alayhi wasalam oo mu'alifka meeshaan uu ku ishaaraya oo wuxuu ku leeyahy salaadii mathalan qaarna salaadii waqtigii oo aakhir aad gashay salaadii qaarkeedna waxay ku dhacday waqtiga dhexdiisa salaadii gaarna waqtigii oo tagay ayay ku dhacday waqtigii ka hor asaga baab kuma jiro sheeko kuma jirto see la yeeli wuxuu ku leeyahay haddaa hal ragca ay ku dhacdo waqtiga dhexdiisa salaadii waa wada joogtaa hadday hal ragca waqtiga dhexdiisa ku dhicin salaadii waa wada qalla markii kalena salaadii waa wada adaa xataa salaadii dhexdeedaas xiratay laakiin hal ragca adoon dukunaas waqtigii tagay salaadaadii waa qallay noqoni buu ku leeyahay haddaad hal ragca dukunto waqtiga dhexdiisa waa adaa xadiidka nabiguu soo daliishanaa sala allahu alayhi wasalam qofkii salaada casir soo haleela intayan qoraxda dhicin hal ragca ka soo gaara casirka waa soo gaari maqribka salaada subax qofkii soo gaara intay qoraxda soo bixin hal ragca ninkay ka soo gaara salaadii waa soo gaari waa xadiid nabiga sala allahu alayh wasalam kaasaa waxaa lagu dhisay jumcahana kaasaa lagu dhisay oo jumcaha jamaacadii jumcada ninkii hal ragca ku soo gaara salaadiisi waa sax jumcadii waa soo gaari ninkii hal ragca ku soo gaari weeye salaadiisa sax mayno jumcihii waa ka tagtay iyo wixii lamid ah waman waqaca qofkii uu ku dhaca bacdu salaatihi salaadiisa qaarkeed fi lwaqti buu ku dhacay fal asaxu qowlka xooga badan wejka xooga badan annahu shaksiga in waqaca bacdu annahu sha'ni in waqaca haddaas dhaca bacdiga haddaas dhaca ragcatan ragca oo bacdigaas salaada dhexdeeda ku dhacay hadduu ragco yahay faljamiicu adaa-un dhammaan waqtigii waa kuu joogaa oo waqtigii baa isku gudatay wa ilaa haddaa hal ragca ku dhici weeye waqtiga dhexdiisa faqadaa-un faljamiicu qadaa-un waqtigii dhammaan waa qadaa sidaasuu ku leeyahy waman jahila alwaqta waqtigii qofkii ka jaahil noqdo garan weeye ijtahada waa dadaalayaa biwirdin wa naxwihi wardi iyo wax lamid ah saacadahan ma jirna laga yaabaa beledkaad joogtay waqtigii xabsi iyo wuxuu ku jiroba qofka waqti la joogo waa garan weeye ama cirka dhan waa qam ma duhraa la joogaa ma casraa la joogaa ma kala garanayo laabudda waa inay ijtihaad samayso adigana waxaad ku dadaale wardi qur-aan akris qur-aan ad akrinaysa mathalan waqtigii marka waxaad garanaysaa aad meeshaad gaaraysa wardi adkaar mucayan aad akrinay duruus cilmi aad akhrisanaysaa waqtigii meesha la gaaray baad garanay waxaa waye qofka mar hadduu sidaas yahay oosan waqtigii garan karayn si kaloo isku garanaa dilin ijtihaad ha sameeya wardi iyo wax lamid aha ku dadaala saacadaha laftooda ijtihaadkay ku akidayiin waad garan karaysaa waqtigii zawaalka uu gaaray iyo waqtigii maarad casir gaaray waad garan karaysaa ijtahada biwirdin wa naxwihi fa in tayaqana haddaas ogaada salaatahu salaadiisa haddaas yaqiin marka wardigaas iyo waxa lamidaas ku dadaala waana dukana way waqtigii ilan shuruuda sixati salaad waxaa kamid ahay alcilmu ish bidkhul lwaqti qofka waqtigii inuu galay waa inuu ogyahay
haddaa xataa waqtigii yoo galay adiga aasan ogeynoo iska dukato waxba kama jiraan salaadaadii ijtihaadaad samaysa ijtihaadkii waad ku dukani adigoo yaqiini baad la mid laakiin wuxuu ku leeyahay fa in tayaqana haddaas ogaado yaqiin u ogaado salaatahu qabla alwaqti salaadiisii waqtiga ka hor inay dhacday waa ijtihaaday waqtigii ma garanayn waxaas ku garata ma jirin ijtihaadkaagii markaas salaadii dukatay salaadaadii waqtigaas dukatay waxaas ogaatay waqtigii oon weli la gaarin duhurkii oon weli gelin ama casarkii oon gelin inaad salaada waqtigaas dukatay aheed baa ku caddaatay yaqiin bay kuga caddaatay qadaa fi ladhari salaadii waa soo celinaa laakiin maca alkhilaafi alqawiy intaanu ku gaabi masaladan qaybihii kaloo suurada haddii la suureeyay saddexda ahay ma ka hadlin mu'alifka oo waa maxa haddaa salaadii waa ijtihaadi waqtigii inay kuga dhacdaas ogaatay maxaas qallayn waqtigayba kuga dhacday waa ijtihaadee ma ogaanin inay waqtigii ku dhacday inay ka hormartay inay kadib dhacday midna ma ogaanin waa ijtihaadee ijtihaadkaagay salaada kuga ansaxdee ma qallaynaysa may waa ijtihaadee waxaas ogaatay waqtiga aad dukato salaada ku ijtihaaday inay bacda waqtigii markuu tagay kadib inay tahay baas ogaatay saddexda suuraba ma qallaynaysid weye yacni haddaa ijtihaadkaagii aas ogaatay inaad waqtigii dhexdiisa ku dukatay ama waqtigii kadib aad dukatay ama waxbaba aadan ogaanin saddexda xaalaba ma qallaynaysid goormaad soo qallaynaysaa haddaas yaqiin u ogaata ijtihaadkaagii inuu ku dhacay qabla alwaqti inuu ku dhacay maca alkhilaafi alqawiy ee khilaafka qawiga waa maxay adhar waayo wax meesha ku jira iska jir muxuu ku leeyahy muqaabilka yacni xataa haddaas ogaata markii waqtiga lasoo dhaafay kadib inaad ijtihaadka aas gashay waqtiga ka horo inaad dukatay hadday kuu caddaata salaadii soo ma qallaynaysid buu ku leeyahay liannahu ijtihaadkan baas waqtigii kuuga saxmiyo isku ogaatay oo smaar salaadii ku dukatay waxba kaama hadlaysnu ku leeyahy laakiin waa muqaabil oo ma aragtay yani adharkaas muqaabilkiisa laakiin khilaaf xoog laa masalada ku jira iska jir fa in tayaqana qabla alwaqti qadaa fi ladhari wa ilaa haddaasan ogaanin yaqiin uma qaadanin qabla alwaqti inaad dukatay yaqiin uma ogaanin ama waa yaqiinsatay inaad waqtiga ku dukatay ama bacda alwaqti inaad dukatay baad yaqiinsatay saddexda surab way soo geli ama maba ogaanin wa ilaada intaas oo dhan baa soo geli fala ma soo qallaynaya wa yubaadiru waa u degdegaa qofkii bilfaa'iti salaadii tagtay baas u degdegaa faa'idka aheyd salaadii qallahayeedoo kaa tagtay waa inaad u degdegtid waa inaad u degdegtid salaadii qadaheedii iyo gudashadeedii waa inaad u degdegtid liannahu dimadaadii waa inaad beri yeeshid haddaad cudur oo hurdi iyo hilmaan ilaan cudurka waa kaasi hadday tahay waxaa waaye waa mubaadarada mustaxab ay noqoni hadday hayru cudur liannahu dimadaada beri noqoni hadday hayru cudur salaadii kaaga tagtay ma la qallayn karaa mise lama qallaynaayo salaadii cudur la-aan kaaga tagtay ma la qallaynaayo mise lama qallaynaayo yaa jamaaca culamo badan oo hadda joogta waxay fatwoonayeen salaadaas inaan la qallaynaynin qofka hadda salaada ka suuga tagay arrinta sidaas ma ahayn jumhuuru ahlilcilmi horta waxay qabaan in la qallaynayo liannahu min baabi alawlaa qiyaas alawla wax la yidhaha soo kuma arkin usuulka qiyaas alawla waa max maadaama qofkii macduurka ahayba inuu soo qalleeyo la faray qofkii ka suuga tagayaa min baabi awlaa salaadii in la dukado ma wax kaloo ku ansaxaysana ma jirto almuhim sidaasay jumhuurta ku tageen laakiin dad yar oo fuqahada daahiriyada u badan oo xataa hadalkoodaba ay ka muuqda sheekh ciisdiin ibn cabdisalaam hadalkiisa inuu leenkaas xooga u yara leexanayo ay ka muuqato oo maaragtay imaamu shaafici gabadhiisa nin ay dhashay oo maaragtay faqiih ahay axmed maxamed meel la dhihi jiray sidaas oo kale ibnu binti shaafici baa loo yaqaanay aas ku jira waddadaas ay mareen oo maarata inaan salaaddii lasoo qallaynaynin almuhim wa yubaadiru bilfaa'iti salaadii tagtay waa u degdegayaan wa yusanu waxaa la suneeyey tartiibuhu tartiibu alqadaa'i qadihii in la tartiibiya ayaa la suneeyey iyo wa taqdiimuhu soo horumarintiisa oo cala alxaadirati salaadii joogta laga soo hormariya allatii xaadiradii laa yakhaafu aasan ka baqaynin fawtaha tegideeda salaadihii kaa tagay tartiibtoodiinaas uu la imaada mathalan 5 salaadoodaa kaa soo tagtay waxaa mustaxab ah inaad subaxi ku bilowdid duhur ku xujisid casr ku xujisid sidaas aad u qallaysid waxaa kaloo mustaxaba waqtiga hadda joogto
salaada xaadirada iyo salaadihii tagay in kuwii tagay lasoo hormariya oo salaadii joogta la dibdhiga ilaa inaad ka baqdid salaadan joogta inay kaa tegi maahin ilaa salaadan waxay noqonaysaa qaday noqonaya ayadana si ayan u noqonin salaadan waa dukanaysaa markaad dukatay kadib aad salaadihii kaa tagay la imaanay laakiin waxay leeyihiin ahlu cilmi badan bal athar ku soo aroorin salaadii maadaama aad dukatay xaadirada ahayd salaadihii qadihii markaad dukatay kadib iyastii xaadirada ahaydna la imaanaysaan ala taxaal laakiin tartiibka iyo taqdiimka oo kulli waa sunna ويسن وحال السنة ترتيبه ترتيب الفوائد فوائد إن لا ترتيبيا النبي صلى الله عليه وسلم أنك خندق مركي صلاة عصر كي كتكت مغرب عصر كو قرعد بعد عصر كو هرد الدكدي كدي ومغرب كدي عليه الصلاة والسلام وتقديمه هرمرين تيسا قال له الهرمري على الحاضرة صلاة دي جوكت لك هرمري التي لا يخاف فوتها تجد إذا أذن كعب سنين وتكره الصلاة وحالك هذا صلاة عند الاستواء وقت استواء الشمس ويقرأ عند برتماها كنت أجنتي إن صلاة لدكدي وكراهية لكن لا شيء بكسر إلا يوم الجمعة ما نك جمعة ما هين ما أنت جمعة كمجرتا أرنتها سيدة لأن حديث باجر أبو داود ورنا أبو سعيد الخدري لقى ورنا النبي صلى الله عليه وسلم إنه ريب صلاة ما أنت نسكت إلا دكذا حتى تزول الشمس إلا يوم الجمعة حديث كان يقال حوق بدن حديثتي صحيحة كجرتي والنبي صلى الله عليه وسلم أصحابته إليهن إن يدكون جيران أنت صلاة الجمعة أنت أصنبك كي إيماني مسجد كوي يدكون جيران صلاة ما جون جيران إلى أصنبك كي إيمان نبي قرم إيمان جير وقت جوالك أجيسو إيمان جير مرك إلى نبي كي إيماني صلاة ما ينستاجين جيران وحلا قريبا إنما جيران تاسو حيث سنيسا وانك جمعة إن صلاة أن لجوجنين ويكره الصلاة تكره الصلاة عند الاستواء إلا يوم الجمعة وبعد الصبح وتكره الصلاة بعد الصلاة الصبح صبح صلاة ديز كذب إلا الدكذا أي كراهية حتى ترتفع الشمس وقرعد إليك كرنق كرمحين كقدر رمحي ورن قدر كيس قدر رمحي وأنت أنا كنوم وقتي لكن قرعد هلك اللحظة وإيش هذا أنت ابن أقصد وحال جيابا محل يرى أفرتني دور كن أو ميل هنا قرعد سعود حداد في لسان قلوب فلكيين حتى ننكي دون بالها قالوا ها هذه البلقسي لحظة دي قرعد مسافة أي جود بيس وأرضان أي كرمريس طبعا أيك أنت بدو حيلين دول كوي واحد سعودية قرعد ماي واحد كسر كوب مجاعو لكن مسافة أنت جاري marka qoraxda ishaada marka saaw adigu arkaysid waxa way intaas baaba waxay goynaysaa masaafaad ilaahay oo marka qadar rumx waa inta adiga ishaada saasa loo jeedaa qoraxda inta xooga kor ugu soo yara bixin markay saa u soo bixaysa lama dukanayo la xadiidka kale nabiga waxa way calayhi salaatu wassalaam shaydaan labadiisa geed dhaxdooda ay ka soo bixi uu isku dhiririna marka waqtigaas aad dukanin uu yir nabiga sallallahu alayhi wasallam wal asri wa ba'da salati al asri وتكره الصلاة صلاة لك هذا بعد العصر عصر قداش يصلي كذا حتى تغرب إلى قرعة كذا عدا طيب سدح واختبوا نوشي عند الاستواء يو بعد الصبح حتى ترتفع الشمس لكن وحسوا قالي قبل الارتفاع وبعد صلاة الصبح عند الارتفاع الله وقتها كلا ديجان عصر كان واسيد وكلا بعد صلاة العصر مركز دكوتا إلى قرحة يكاد عند الغروب كفاو بسيدرناته مركز الشمبا مر لقديقة مر نسدح على قديقة سدح هذا سيد وسوق بألف كأد بيقون أكسنت وحاكى له لميدا وفقهاء بدنا إليهين بعد طلوع الفجر وحسنوا دي وترك وكاتك تولد كون كرا لكن وحنهن صلاة لكن وحكولية دمان وتكره الصلاة عند الاستواء إلى قبل اللابة إلى والعصر حتى تغرب إلى وكجانا إلا لسبب كفائتة سبب إن يجرت موجي سببك وحو نقول كرا متقدم مقارن لكن وحال ديدا سبب متأخر ميا سبب متقدم وحوي صلاة ركاسة وتكتي وأقلين كريسان مثلا سنة فجر كيوكاتك تي وصلاة سبعات كتي وإجماع عباس سون قلنا ابن منذر إن بعد صلاة الصبح اللي تكون كراي
طيب marka hadday salaad hore nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaa sugan wafdigii u imaaday wafdi cabdilqays oo islaamnimadoodii uu nabiga ku mashquulay markii casirka dukaday kadib inuu sunnadii ideed dukaday xadiid umu salama waxa weeye waa suganta markii la weydiiyey wuxuu yidhi salaad ideeda iga tagtay laakiin waa daa'imay nabiga wax hadduu sameeyey kama tegi jirin laakiin adiga ma daa'imaysaa ma daa'imaysid insha allah dadka culamada yidhaheen waa la daa'imaa arrintaas waa khalad baan u arkaa nabiga sallallahu alayhi wasallam arrimo khaas uu lahay alayhi salaatu wasalaam khasaa'ista nabiga ay ka mid ilaa lisababin ka faa'itatin faa'itadii iyo wixii lamid maahin sababku mutaqadimna waa noqonaa muqaarinna waa noqonaa muqaarin waa max bacd alcasr ay qoraxdii madoobaatay waa dukani masjidkaas soo gashay waa dukani hadda kaali taxiyatul masjid gal dukaas u soo gelin iyo wixii lamid ah wa kusuufin ka faa'itatin sidii salaadii faa'itadii waa sababki mutaqadimka ahay wa kusuufin waa ka kusuufin kusuufki way waa sababki muqaarinka ahay wa taxiyatin taxiyatul masjidka way masjidka markaas soo gashay wa sajdati shukrin way wixii lamid ah wa ilaa fi xarami makkata xaramka maka inaad joogtid maahine xaramka maka haddaad joogtid waqti walba waa la dukan bidaliili xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam oo xaakim iyo ibnu xibbaan iyo arbacadaba ay wariyeen jubayr ibnu mudcim inuu nabiga yidhi sal allahu alay wasalam yaa bani cabdimunaaf laa tamnacuu axadan taafa bihada albayt wasallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar qof bani cabdimunaafow ha ka reebina beytkan qof dawaafay oo haddana ku dukaday saacad habeen ama maalin ah laakiin xoogaa meesha waxaa ku jiro qof dawaafiyoo dukaday daafa bihada albayt wasallaa marka ma inay isla socdaan oo qof dawaaf iyo salaad isla sameeyey miyaa laga hadli masi salaadii iyo dawaafki waa kala gooni hadda sidii uu ku wada dawaafki iyo salaadii inay kala gooni yihiin oo qofkii masjidka soo gala saacad kastoo jooga xaramka uu ku dukanaya ma xuduudda xaramka oo dhan miyaa mise waa masjidka xaramka keligiis xuduudda xaramka oo dhan wey sidaas ay leeyihiin marka xuduudan xaramkan lagama reebaya saacad uu joogo oo min leylin wa nahaar cinda guruubi shamsi wa cinda duluuciha aya waqt inaan laga reebaynin inuu dukado wailaa fi xarami makata cala asaxiix faslun wallahu tacaala aclam sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin